وعن او ونكسر دمان اخيارتنا داوغان ايسا ايميل كستود توقتان با كسو دوادا مركلا اي برنامج كيني فلاقين تا سياسة دا عالم کا قضبا دا كسو قادان اي نو وحا كامي دا ور دك دك اح او حدن سو قادي اي اسكاري احمار کا ها اي ديلي حل ديبان چويري او مان تا دل توقشو اللغو حكومي اي سيدا اي و اركان مركاسي شعب کا دولة ديگان کا سو مالي دا اي دين عاكالي قوم يد او كسو جيدا اسكاري اي احمار دا فلع alin tay ka sameeyeen waxa kale oo soo qaadanayna barnaamijka jabhad kale oo heshiis nabadeed la saxiixay xukuumadda Itoobiya qodobada iyo qodobo kale oo caalami ah ayaan ku soo qaadanayna barnaamijka ku soo dhawaada waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee war degdeg ah oo hadana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in haatan dil toogasho lagu xukumay ahmaarkii askariga ahaa ee markaa ku diilay xildhibaanad jugeeriye airport-ka magaalada Jigjiga ninkaasi oo markaa maxkamadeyntiisa iyo markaa habka sharciiga loo marinayo muran badan uu ka dhashay oo markaa dad badan oo deegaanka Soomaalida ahna ay sheekii weyn ka muujiyeen in ninkaasi cadaalad sax la marinayo ee kale ayaa haatan war farxad leh oo markaasi deegaanka Soomaalida shacabku aad ugu diirsadeen oo ka soo baxay xukunkiisa waayo askarigaasi waxa uu sii bareeray oo aan gabad ah gabasho lahayn markaasi uu ku dilay xildhibaanad markaasi deeb masuuliyad qaran sida oo shacabki deegaanka Soomaalida metelaysa ayuu markaasi bareera ugu dhex dilay magaalada Jigjiga waxa waliba taana ka darnay in walaasheed oo la socotayna iyadana uu dhaawac weyn u geystay oo waliba la sheegay in lugahana laga jaray inantaasi ayaan subcis hadaba waxa haatan la sheegay in marka ahmaarkii xukunka lagu fuliyay oo cadaalad markaasi ay heshay xildhibaanad weeriya waxana ay maxkamaddu haatan ku xukuntay dil toogasho ah in markaasi lagu fuliyo askariga markaasi da bareerka u dilay xildhibaanad weeriya hadaba waxa la sheegayaa markii xukunka lagu riday ninkaasi in uu si xoogan uga ficil celiyay oo markaasi u dagaal markaa inuu bilaabo isku dayay laakiin ciidamada amaanka oo gacanta ku hayay ayaa la sheegay marka in ay ninkaasi hadda inuu baxsado isku dayay ba la yiri laakiin looma suurto gelin oo ciidanka ayaa gacanta ku hayay hadaba waxay noqonaysaa dhacdada mid markaa la yaab ku ah dhinaca xukunka moogtay xukuumadda Itoobiya markaa la sheegayo maxkamadaheeda waa markii labaad ba la oran karaa ee dil toogasho markaa qof dilay lagu xukumo waxaa daba jirtay laba dhowr maalmood ka hor ama weegii hore in gabadh dishay laba ciyaal ah oo ku dishay magaalada Addis Ababa gabadh shaqiyad ahayd markaa iyada laftarkeeda dil toogasho lagu xukumay oo markii koobaad ee dhacdadaas ay ka dhacday Itoobiya noqotay dad badanna ay ka yaabisay runtii iyadoo la oran jiray magti qofkii qof dilay looma dilo hadaba arrinkaasi ayaa uur ku taalo ku noqotay dhinaca deegaanka Soomaalida waxaana ay markaasi dad badan ku doodayeen in Soomaalida iyaga aanay xaq iyo xuquuqtoona ku lahayn Itoobiya inaan waxba loo ogoleyn yacni dad badan ayaa naqdiyeeyay moogtay dhinaca mucaaradka u badnaadaan iyo xitaa shacabku ka gadooday oo lahaa maxaa xil dhibaato jeeriye ninkii dilay moogtay sida bareerka u dilay isagana dil loogu xukumi lahayay Soomaalidu yacni xuquuq kuma laha waxyaabo noocaas ayaa jiray oo markaasi dad badan isla dhex marayeen hadaba xukunka maanta dhacay ee lagu xukumay markaasi ninkaasi askariga ee xildhibaanada dilay ayaa waxa uu noqday markaa mid aad ay ugu diirsadeen shacabkii markaa gadoodsanaa ee moogtay xitaa mudaharaadii waaweyn ayaa dhacay si ognahay maalmihii moogtay dilku cusboonaa ee jeeriye xildhibaanada la dilay oo xildhibaanada amaankii ay isku dhaceen xukuumadda moogtay ee dowlad deegaanka Soomaalidu hadaba tan waxay keentay in markaa xitaa Mustafa Cajar xukuumadiisa iyo shacabku ay kala boodaan oo ay ku yiraahdaan waxba ma taraysid hadaba waxaas oo dhan hadaba xukunka maanta dhacay ayaa la sheegay inuu soo gabagabeeyay oo markaa ay dadka shacabka deegaanka Soomaalidu aad ugu farxeen xukunkan lagu riday markaa askarigan la sheegay inuu sidii kibirka ku dilay markaasi xildhibaanada Jugeeriya waxaana haatan la sheegayaa in maalmaha soo socda markaasi la fulin doono xil lagu riday moogtay lagu xukumay dilka toogashada
وحا حسيد مضان إن مدحوينا دولة ديان كالصومالي دا مصطفى محمد عمان مصطفى عشر المركي لجوغي آسكي حلبالة تويريا وبالان كو قاضي إن مركاسي عدالة دا يهلي دونتو أو لبا عسكري قاسي ديل توقشي لغو حكوب الدولو تينا هدبا ماانتا عي رن نقطي لكن سيداد بادان با مالين تاو هل يي شاكي كبوجي لأيو موقتي لها ويسكه الله يعني مهير قليل أيو داد بادان با موقتي سلال الحمري هدبا ماانتا وحا حقيق ودي بالان كاسي وقاضي مدحوينها دولديان كالصوباليد ومصطفى عكتر إن مركاسي بالان تاو كاقاضي قوبتي لغو آسي حلبانا داو شاكي إن أسكاري قاسي كبير قد لي دير توقشي لغو حكوم الدولو تي أي هدبا ماانتا رومودي وحانا أي تاني مركاسي قول ويسيد أوكالي أو نقوني ساح حكومة دولديان كالصوماليد ومركا أودي موقتي حكومة دهانيد أما دولديان هانيد يو مستويه أي كتاقنايين مركاسي إتوبيا أي دادك الصوماليد ومركا دريميان إن مستوي سراء أي كتاقيهين يغو إنتي هرودون مركا أمليني إن أي دوح ليتيهين عما يعني سيدونا لو قليو وأروح يسبدل أي دعين كديب مركي حكومة دي هوري حلقة لغا توري حكومة دي عصوبة يسبدل كود حي وحال لو بلان قادي الصوماليد إن مركا سي لابد هانيان دي إتوبيان كالو حق أي حقوق دي ليهين أي هيليان يعني وحي نلو بلان قادي ودن ما ننهلين بيكو دوديين لكن هاد وحا مركا أي نقوني ساحكم كاري ميد مركا آد أي أغدير صدان مركا شعب كا دينا دولة ديان كالصوماليد إي حكومة دوبا شرفتو دي وهكذا ان انا كلا انو غودبنو اسلا حكومه ايتوبيان كو جيرنايه جبهات كلا ايا هاتن لا شيغيا اني هشيس نبادد لا صحيحدان حكومه ايتوبيا هدبا waxay noqonaysaa jabhadani tii labaad ee markaasi TPLF waxay loogu nahay in bil ka hor heshiis nabadeed ay la gashay xukuumadda Ethiopia oo markaasi jabhadii ugu weynayd ee Ethiopia ka jirtay ay ahayd hadaba jabhadii labaad iyaduna awood badnayd ee dagaalka xoogan kula jirtay xukuumadda Ethiopia khatarta weyn ku haysay ee ay wadnaha farta ku hayeen xukuumadda Ethiopia ayaa haatan iyaduna heshiis nabadeed la saxaxatay ayaa la yiri xukuumadda Ethiopia haatan ay kala saaxdeen jabhadaasi ayaa waxay tahay jabhad Benshangul Gumus oo marka iyadu kaba khatar weynay jabhada kale baa la oran kara waayo dhinaca Suudaan ayay markaas la sheegay in laga soo hubeyo Masar ba hubsiisa la lahaa biyo xidheenkii weynaa ee Ethiopia dhaqaaleedu ugu badan ay ka galeen deesada inoo ognahay wuxuu ku yaala gobolka Benshangul Gumus marka taasi ayaa wadnaha farta ay ku hayeen xukuumadda Ethiopia islaayeen jabhadaasi hadii awood badan iyo hubadan la siiyo de waxa ay markaas burburin doonaan biya xidheen kaasi halka laga dhisayo moogtaaye Benshangulka kaasi oo marka aad ay u hanweyntay xukuumadda Ethiopia inay dhaqaale weyn ka sameyn doonto oo geeska Africa Horn ama Africa Horn electricity iyo moogtay korontada ay u baahan tahay ay markaasi siin doonaan hadaba jabhadii Benshangul Gumus ayaa la sheegay haatan in ay isa soo dhiibtay oo ay xukuumadda Ethiopia heshiis nabadeed la saxeexatay waxaana ay markaasi la sheegay in hubkii ay soo xareeyeen oo marka ay haatan warkana uu noqon doono mid uu aad ugu diirsado Raysal Wasaare Abiy Ahmed oo marka jabhadaha ku kacsan ee moogta Ethiopia ay haatan aad u sii badanayeen oromada inay ognahay haatan in iyaduna dagaal xoogan ay wado oo ay doonaysaa in kacdoon xoogan ay sameeyaan oo xukunka ka tuuraan abi hadaba waxa haatan la sheegayaa in ay jabhadaasi Benshangulku ay doorteen nabad oo ay sheegeen marka in haatan dagaaladii ay iska gabagabeynayaan oo ay ciidankii markaas sidii ay lahayd jabhaduna la qaramayn doono waxaana noqonaysa marka hadaba guushii labaad ee ay gaadho bal oran kara xukuumadda Raysal Wasaare Abiy Ahmed muddo bil gudaheed ah oo marka jabhadii labaad ay ugu khatarta badnayd ay haatan hubka ay dhigaan hadaba dhinaca kale dadka iyagu naqdiya moogtahay arrimaha moogtahay geeska Afrikana wax ka sheega ayaa waxa ay sheegayaan in Benshangulku moogtahay had iyo jeer jabhadoodu ay soo daciifaysayba moogtahay maadaama ay Suudaan iyo Itoobiya ay saaxiib noqdeen laakiinse tan qoramadu ay khatar weyn u ahaatan ay ku hayso abi oo aan loo soo hubeeyey dhinaca kale mucaaradkii iyo moogtahay jabhadii qoramada iyo ay isku biiraan shacabkiiba oo ay tani kaba khatar weyn tahay sida oo kale inkastoo isku dayeen xisbiga moogtay ay Jawhar Maxamed iyo hoggaamiyaan in dhexdhexaadin sameeyaan oo ay wadahadal nabadeed ugu baaqeen xukuumadda Ethiopia la yeelato laakiin Raysal Wasaare Abiy Ahmed xukuumadiisu gaashaanka ayay ku dhufatay waa hagaag